fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Maalin wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbood maanta adduunka ka joogtaan, waa maalinnimo arbaco ah, waana maalin ciyaareed, waa maalin kamaldaari, waa maalin geedka la aariyeyey, waa maalin u muhiimsan cayaaraha caawa dhacaya Classico oo ay isku hayaan labada kooxood ee waaweyn ee koobka loogu jecel yahay, Real Madrid iyo Barca. Dhanka kalena Premier League caawa waxaa jira kulan u muhiimsan kooxda Sheekh Mansuur Ben Sayid Al Nahyan ee Manchester City, waa haddii ay caawa Everton ka adkaatana kulanka muhiimka ah. City waxay la wareegaysaa markii ugu horreysay hoggaanka Premier League tan iyo December 5th, yacni ayaantanba Liverpool kiibaaba hoggaankii ku dhagano tan iyo December. Hoggaankii waa ka fog waayeen, laakiin waxay u badan tahay caawa haddii Everton ay garaacaan in mataqaana City ay dib ula wareegi doonto hoggaanka. Waaba taageerayaasha Everton waxayba ku ducaysanayeen kooxdu laga badiyo, waxay leeyihiin Liverpool mid horyaal lagu qaadi lahayn, waxaan ku ducaysanaynaa Allah, waxaan caawa kaga ducaysanaynaa in kooxdayna la garaaco oo City naga adkaato. Maxaa yeelay Liverpool oo cadowgeena intay horyaal lagu qaadi lahayd, waxaanba ka jecelnahay in Cityba ay naga adkaatay leeyihin. Laakiin Classico wadaguna waa ciyaarayaayo mase waa soo noqday, iyo war farxad badan baana Barca u soo yeeray. Iyo ciyaaraha maanta, wararka ugu weyn ciyaaraha wax badan oo isboortiga ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Maalin wanaagsan ayaad u leenahay saaxiibayaal. Labada kulan ee muhiimka ee caawa ayaana waxay soo kala geli doonaan Ingiriiska City iyo Manchester City. Everton waxa uu soo geli doonaa ciyaartoodii soo geli doontaa 11:00 habeennimo oo rubi dhiman, waxaana lagu ciyaarayaa garoonka Goodison Park baa lagu ciyaarayaayo Everton ay iska leedahay. Caawa Lucas Digne ayaa usoo noqon doona dambeedka bidix kooxda Everton oo baryaanu ka ganaaxnaayo. Cityna Benjamin Mendy ayaa laga yaabaa ciyaartii lagu soo daro. Company Stowell asagu weli waa maqan yahay oo ma ciyaari karo. Everton markay City la ciyaareysana Everton aad uma xoog badna, maxaa yeelay Everton kaliya hal jeer unbay adkaatay 11 ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay City la ciyaareen, waana halka jeer waxay 2017-dii markii 4 gool iyo Ever City lagu quusiyay Goodison Park. Marka haddii xitaa City caawa adkaato, waxay noqon doontaa ciyaaro isku xiga City inay Everton soo garaacayso oo gurigooday kusoo garaacayaan markii ugu horreysay 1992. Dhan kalena Aguero ma fiicna markuu la ciyaaray Everton goolintiiso, yacni hal gool un buu dhaliyaa 318 daqiiqo kasta uu la ciyaaraya kooxda Everton. Kooxuhu kale markuu la ciyaaraya kooxdan baa ku dhib badan kun Aguero. Marka waa ciyaar muhiima. Xataa waxaan arkay Guardiola oo dhahaya sanadkan waxaan malaynayaa buu yiri horyaalkan in laysla tegi doono sida maalintii ugu dambeysay dakoor oo Liverpool, Manchester City iyo Manchester United isla tageen oo gool difference lagu qaaday. Yacni gool difference waxa la yidhahdaa goolka aad dhaliso iyo goolasha aad laga dhaliyo marka la kala jaro waxa kuu soo baxaya. Waxay xasuus weyn bay ahayd 2012 markii Aguero uu dhaliyay goolkii maalintii ugu dambeysay guusha, waana horyaalkii ugu horreeyay England taariikhda lagu qaado anigaa kaa gool badan oo yacni goolka nadiifsasho badan oo yacni goolashu laga dhaliyo iyo goolasha laga dhaliyo goolashu aad dhaliso marka la kala jaro goolasha aad haysato ayaa lagu kala qaaday koobka, iyo waana markii ugu horreysay aan dhibco lagu qaadin horyaalka Premier League. Marka wuxuu dareemayaa ninka la yiraahdo Pep Guardiola sanadkan in haddana saas ay noqon doonto xasuustii 2012 ay soo noqon karto oo horyaalkan lagu qaadi doono farqiga dhanka goolasha. May 2012 ayuu horyaalkan soo dhamaan doonaa. Marka Pep wuxuu arkayaa 2012 in isla gaari doono horyaalkan maalinta ugu dambeysa. Wuxuu leeyahay fariinta koowaad waxay tahay uu leeyahay marka koowaad horyaalka waa inaad badisaa, marka aad badisana waxa lagaaga baahanyahay marka labaad buu leeyahay inaad dhaliso oo aad difaacato goolkaaga. Marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola sanadkan waxaan malaynayaa uu leeyahay in isla gaari doono May 2012 horyaalka la soo xiri doono maalinta ugu dambeysay, welibana ay noqon doonto maalin u muhiimsan horyaalkan oo wuxuu leeyahay waxaan malaynayaa in lagu kala qaadi doono farqiga goolasha. Marka Liverpool bana hadda farqiga goolasha aad looga sareeyayo Man City ku sareysa, hadda koorna saano kale farqiga goolasha ugu qaadeen Manchester United. Marka nimankan farqiga goolasha ku qaata Man City la yiraahdo. Marka ciyaarta waa 11:00 habeenimo ruudhiman, balse ciyaarta ugu adag adduunku ta lagu jecel yahay ta dhammaanteen aan wada jecelnahay waa El Clasico. Caawa waa Barca iyo Real Madrid waxaana lagu ciyaarayaa gagada Camp Nou. Xalay oo dhan waa la wada naxsanaayo, reer Barca dhan waa wada naxsanaayeen oo odagiyaa ka dhaawacnaa baryahan waa maqnaa si loo gaadgaaday inuu imaanay ugu dambeyn hal marba odaygii lagu dhex arkay tababarka kooxda Barca. Odaygu waa diyaar oo waa soo noqdayo, wax walba waxay ku xiran yihiin sandheere falfardi. Ninka sanka dheer la ay ku xiran yihiin idinkaas idinku xiriir reer Barcelona, haddaad reer Barcelona tihiin falfardi aad ku xiriira dhibba ninkaas aad ku filanba. Laakiin odagu waa diyaaro, tababarku waa ka qayb qaatay, odagu tababarkii waa lagu arkay xalay ee Barca ay sameysay, asagoo taam ayuu ku soo noqday tababarka. Reer Barca arrinkaas aad bay ugu farxeen, waxay yiraahdeen
naga tag ya qay odog haduu naga yimaadi lahaayeen marka laakiin wax walba way ku xiriirsan dheere falfardi falfardi hadlay wuxuu yiri haduu meesi ugu yiraado waa ciyaari karaya waa ciyaaraya haduu yiraado ma ciyaari karana ma ciyaarsiin uu leeyahay marka odogu amarkiisa ku xiranta uu leeyahay moogtay marka barshaan la joogo tobar walba yimaada barsha wuxuu ku qasban yahay inuu odog amarkiisa qaato xataa meesi waa ninka barsha ka tirsan ee marka la bedelay xataa inta aan la bedeli karin إلا لو وعول دهمويانه أو توبرو يرادو ميسيو واحد ربعين كوب بدلنيه هو مي عمامة ذكرتها مكوب بدلي كرا هادو كرادو ما يو ويان هادو أوكي كنا رواد بدلي سا وانيك كده أن لوجود ذي كرا حتى بدل كيسة مركا واحد ولا فرفردي هادو ميسي يرادو وان عياري كرا وعيار يا عاو لكن هادو يرادو ما عياري كرو ما عيار سينيو مركا برشلون فرفردي أبو كحريرو هادو ربع حتى واحد سمين كرا يا ميسي وكات كسب بلابيا kadib inuu keena laga yaaba ama waxa laga yaabaa Messi gaba inuu soo gelin ba kulanka dhanba uu ku soo dirin ba laga yaaba hata waxa laga yaabo meelo qaar inuu Barca caawa ka qaldana waa suurtagal oo ninkaas waa falfardi inta badan qaladaadkiisa badan oo marka Barca falfardi ayaaba ku xariiro ninkaasan ka dheer la waan arki doonaa hadii caawa Messi lagu soo bilaabo iyo hadii kalaba laakiin liyo toobarku si toos ay ugu soo noqdayo toobar buu xayuu qaatay hada labada kan kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid ayaa waxay kulmeen 239 ciyaarood bay kulmeen oo 95 jeer waxaad ka tiri Real Madrid halka Barca ay adkaatay 93 jeer laakiin marka ay noqoto guud ahaan tartamad oo dhan marka ay noqoto tartan waliba waxay labada kan koox ciyaareen 272 kulan waa tartan waliba 272 kulanna waxa guul badan kooxda kubadda cagta Barcelona Barca ayaa adkaatay 113 jeer halka Real Madrid ay adkaatay 99 jeer halka ay barajo galeen 60 jeer waliba Real Madrid ayaa kulankan imaaneysa iyadoo ku jirta qaab ciyaareedka ugu fiican xilli ciyaareedka waxana ay badisay 5 kulan oo xiriir tartamada dhan markii ugu horeysay sanadka ku dhawaad gool ay caawa ku soo dhalayso banaanka Madrid muhiim ay u noqon doonaayo maadaama Real Madrid ay gool ku soo dhalinaysay kamno 4-10 kulan ugu dambeeyay kaw boqdeen markii ugu dambeysay oo ay Barca guul dareysatay oo ay ku guul dareysteen inay gool ku dhaliso garoonkeedu Clasico waxay ahayd la sanadkii 2007 marka Barcelona oo garoonkooda gool ku weysa 2007 ugu dambeysay guud ahaan kulankan goolo badan ayaa la isaga dhaliyay labada dhinacba oo iska dhaliyaanba walaa caawara jiri doona Barca waa niman shub ah Real Madridna waa niman kala shub ah shub shub ku day iga isahmayo marka Leo caawa diyaar halka Ousmane Dembele aan liiska laga waayo aan ba lagu soo darin oo wali isagu waa maqan yahay hadii aanu si toos u eegno arimaha El Clasico ku aadan ee caawa Masar lambar 10 ayaa ciyaari kara waa Messi. Haddaba ninka kanu Messi waa nin aad u qatar badan, waana ninka ugu qatarta badan ee Madrid ka soo horjeeda. Maxay ninka kanu markii Madrid lala ciyaarayo asagu qaas bay u tahay waa jecel yahay. Madrid asagu wuxuu ka dhaliyay 26 gool 38 ciyaarood uu ka hor yimaaday marka asagu Madrid waa u jilcanta Ilaahay amarkiis waxaanay ka mid tahay kooxu Leo Messi waalay uu gool badan ka dhaliyay. Marka Leo 26 gool buu ka dhaliyay 38 ciyaarood uu balankaska ka hor yimaaday. Messi sidoo kale xataa ciyaartan muhiim bay u tahay oo hadii uu klaasikadan ciyaaro Messi waxay noqon doontaa inuu ku dhawaado Xavi Hernandez ayaa ahaa ninka Barcelona klaasikada ugu safashada badan oo ninka la yiraahdo Xavi 42 El Clasico buu ciyaaray laakiin Messi caawa wuxuu gaari doonaa kulankii 39aad ee El Clasico laakiin markay noqoto taariikhda kubadda reer labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona labadan kooxood wax weeyaan waa laba koox oo qatar badan waxaanay sanadkan ciyaari doonan markoodi 35aad iyo markoodi 36aad labada kulanba laakiin ogow labadan kooxood horey markay u soo ciyaareen min 10 jeer bay ugu soo kala adkaadeen ciyaaraha kubadda reer Real 10 jeer bay adkaatay kuwana 10 jeer bay adkaadeen kulamadii ay hore u ciyaareen tartanka kubadda reer waxaan xasuusanaa markii ugu horeysay Los Blancos iyo Barca ay ciyaareen waxay ahayd taariikhda kubadda reer markii ugu horeysay ciyaareen waxay 1902 markaasna Barcelona ayaa ku adkaatay 3 gool iyo gool labadan kooxood laakiin markan semi-final bay ciyaarayaan waana wax ugu muhiimsan ee aad kala eegayo semi-final waa muhiim labadan kooxood 1973 ilaa 1989 ayaa waxay ciyaareen 3 jeer oo final bay ciyaareen oo saddexda jeer ee final kuna laba kamid ah Barca baad kaatay hal kamid ah ya Barca ayaa adkaatay 2 jeer oo kamid ah Real mar bay adkaatay laakiin markii ugu dambeysay oo labadan kooxood ya oo ay ka talanka ku adkaato ciyaar final ah waxay ahayd 2012 markaas oo Barca ay ku adkaatay 2 gool iyo gool ciyaar ka dhacday Stade Bernabeu Barcelona bana 2 gool ka heshay Carlos Puyol iyo Eric Abidal laakiin tan iyo markaas Real Madrid ayaa Barca soo reebtay 2013 semi-finalka markaas oo Barcelona lagu garaacay 2 gool iyo gool koobkana laga qaatay
لكن أقول كلهم كلا بدن كوحد إحمرية مرنا ما دعوا إن إبر إبر لقوا كلا بحو وها كلاسيكو سيدو إبر ولو غرية وما كلهم كأدوك وقف يعني إبر إبر إن لقوا كلا تجو وها بينك حالة تجي أقول صدني أفر عيارات أو أي لبدن كوحد عيارين مرنا كم أنا صار دمانين برج إبر إبر هل كبر شيء دلي سي لحدن شغل لص بلانكو سنا يدريين لحدن أفر جول مركي لبدن عياريان لما في لبين إبر عيار تقول بان كرتو شبك كوح عيال صوت هابنا يا عاوة يا ميسي علينية وحين تبدل الله أركيا إنه ميسي عليك را عاوة أو سولاري وحو قرشين يا بالله يا هاي أرجنتين أرجنتين كلا كدي معاني كريال مدريد وا نين أرجنتين السولاري بالي لا دايو هوري مون وشاقينو نين كان ميسي أد وجعلي هايو وانا أرين أي متقان انتانو طوبراها مدريد ونقون وشاقين مر و كهل يا ميسي لكن هاد عاوة اسكو عادو لو وكسور جيداني كان ميسي لردو هاد بانيك ارجنتين كو اي ارجنتين كالو كو علين دونا عاوة او غرشة ودوغي وحو يهي ماركوس لورنتين كو علين دونا يايو لورنتي ووي القطر بادان او حل عيارات كبانيك عجيب موجين يا وحانو لورنتي ودونا يا سولاري وعاوة دونا يا ان ماركوس لورنتي او كوچو جيني كاقابان اي ميسي ان بادان مدريد ماركي لا عياري سبارشا وحا ان بادان مدريد اي رادين جرتنين لغو جو جيو نيكال رادو ميسي بري هورا وحا دي عجرتا ان بابتوس او راعي جرو كو استاغي جريحتا dan kalena iska ee klasiko warar ku saabsan micnuhu maanta waa la klasikeynaya walaalkeygu maanta kulanka koonka jira waa inaan cimaamada ku turna kulanka waa kulanka kan waa kulanka lagu wada jecel yahay inkastoo dhibkiiska badayay oo la naxayo kaadiyo kugu dhaca ki kala kugu dhacay ali caagled wadanaysa caawu dhan suuridad aadaysa fadhiga xataa ku dhiba inta fadhiisaneysa way istaagaysa xagaad fariisaneysa way istaagaysa fadhi bedela ku dilaya waa fariisaneysa way istaagaad ku daawaneysa guru marka inta ka fadhiiso adu xaga fariis arkaysa socodan ku heenin baa ku qabanaya xanuun banacida ka soo galaya intaas mushkil uu leeyahay kulanku laakiin kulanku waa kulan adduunku dhan laga wada daawado adduunku meel aan laga kala sikeyn ma jirto hadaan nahay kubada cagtu hadii aad tahay qof kubadu cagtu jecel waa inaad jecelta laataa kulanka klasiko waan ogahay dadka qaar oo subsubwa halko meel ay Greece dayby miyir ama meelaha kale kuwan bay jecelin laakiin klasiko hadaad jecelayn kamal daari uma jecelid klasiko waa kulanka lagu jecel badan yahay adduunku iyaa oo gaalada waa weyna ciyaara maxaa dhacay madrid oo wax kale ayaa baasha oo wax kale ayaa ragga dunidu halkaa wada jooga marka barca caawa waxay soo xiran doonaan fanaanad special bay soo xiran doonaan oo qaas ah waana markii ugu horeysay fanaanada barca oo sida lagu arkayo Barcelona caawa fanaanadeeda waxaad ku arki doontaan qaab ka duwan qaababkeedii hore waxa marka ciyaartooga magaciisa aad aragtaa hoostiisa ku qornaan doona magac shaynaysa oo lagu dabaaldegi doono sanadka shaynayska yaacni markii Messi kor ku qoran yahay Messi iyo lambarka inta u dhaxeeyso magacyada shaynays oo farqala shaynayska ku qoran yahay ayaad ku arki doontaan marka far shaynays baanad lagu arki doona caawa lambarada Barca hoostooda waliba Barca ayaa mid ka dhawaaqdayo waxay Barca ugu dabaaldegaysa sanadka shaynayska shayna rarjayna sanadkoodu ugu dabaldegayaanu waana markii ugu horeysay taariikhda kooxda Spanishka ay jibiso shuruucda lambaradeeda iyo fanaanadeeda ku qoran marka kooxda liigu ka dhisan ayaa shiinuhu Japan u safri doonta oo la kulmi doona taageerayaal Aasiyaan xagaagu soo socda markii intaanu bilaabanay xilli ciyaareedka bilowgiisa marka sanbaati ka sii diyaarsanayaan oo marka Barcelona caawa magaca Chinese ay ku soo qori doonaan dushooda lambarka hoostiisa yaani waa fanaan magaca ciyaartoogu iyo inta u dhaxeysa lambarka marka Messi oo kale marka magaciisu qoray yahay lambarka magaciisa marka kor ku qoray yahay lambarka hoos yahay hortooda sanadka shiinuhu baa lagu dabaaldegayaa waa markii ugu horeysay taariikhda Barcelona ay sameeyayso sharciyadii waajibisay arinka waxa ugu jira laakiin iyagu arimaha haysiis iyo waxa ugu jira sanbaatiyooyin baa ugu jira diyaarsanayaano ayagu ganacsina u joogan meesha kamal daar u marayaan warar kale ee baanta weyn ciyaaraha waxa kamid ah Alisson Becker wuxuu leeyahay warbariyahan kalsoonida waa ka dhuntay ciyaartooga Liverpool buu leeyahay laakiin waxaan ku qasbanahay uu leeyahay sanad ciyaareed inta ka dhiman si aan champion u noqono inaan kulan kasta adkaana asoo ka hadlay wuxuu ciyaartooga Liverpool inay jabeen wuxuu yiri waxaan rumaysanahay marka ciyaartoogooda ay ciyaartoogina ay bilaabeen inay ma taqaanaan iyo jabaan kulaha kulankii West Ham xataa baaska waan sii weyn kulaha hal baas waxaan ciyaartu bilaabanay anagoo baaska xataa toosi karin oo qaldayna marka waanan laga badiyo waxaan maleynayaa wuxuu ciyaartoogu in ay lumiyeen markan kalsoonidii marka kooxda naga soo horjeedeen waa naga faa'iideystay wiir marka hadda waxaan ku qasbanahay si aan champion u noqono inaan kulan kasta badino marka wuxuu leeyahay ciyaarinadu kalsoonida ka dhuntay hal baas xataa wasiif inuu kulankii hadda Liverpool iyadu xilliga markii la gaaro balaayo naciida kasoo galgasha waa ka ciyaartooga xataa waa cabsan inuu ku leeyahay Alisson niman balaayo u bartay waa xilligan xilligoodii waa ay balaayadu ku habsan jirtay Real hadda kama inuu hari ninka la yiraahdo Eriksson oo ilaa hadda waa doonayaan baa la leeyahay waxa kale oo yara maanta ciyaaraha ugu weyn Milan waxay warar ku leeyihiin heshiisay la gaartay ciyaariyan u ciyaara kooxda Nice Alan Saint Maximin waxna laga yaabay in xagaaga dambe ay soo qaataan oo xataa Milan waxay doonaysaa ninka la yiraahdo Hector Herrera oo nin reer Mexicana
war ayaa sheegaya Hazard inuu sheegay kooxda Chelsea inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Real Madrid warkana waxa soo qoraya Saka ama maanta wargeyska da Telegraph wuxuu wargeysku leeyahay Hazard wuxuu sheegay Chelsea inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid marka Hazard warkiisu waa cad yahay oo wiilkan waa Real Madrid ay sayahay ma laga qaacina Real Madrid ma laga qaacinaya oo leeyahay waa Madrid ay war wiilkan nooga korkac oo na dhaafa ninkan waa Madrid ay sayahay baryahan Madrid baan rabaa uu leeyahay داني ألفيس هدي فرصة هراء وجو قصيرتي إنه معلن دب وجونا قذابيب غوارديولا هدا وحي ورا كلين داني ألفيس وحي دوري يا مركلة فرصة هراء سكة قصيرة هدي إنه غوارديولا دب ولا شقيه إنه هدا كلام مدوجو مانشستر سيتي هراء إنت سيتي وقادني كان أسرع إسكت ديد وحكو بري بيشي لك هدا عيارتوجو هجس كيس بيشي وارد معنا يا وحقا مركو المضوض معنا يا ورا يا وحي لا إنتو فلمن جو آدي لها وحي دوري يا إنه باب غوارديولا شقيه سيد ورجيس كسبورت وسوورين أيو باب غوارديولا يو دوري إنه كل شقيه كحدا مانشستر سيتي مركل نمد دوري نك إنه براسيل هدا كون قذو هدا براسيل توب له وده حقله wuxuu yiri inuu si ciyaar uu doonayo marka waxa suurtagal ah leeyahay in City uu yimaado oo la shaqeeyo inkastoo markii hore iska diiday United isha waxay ku hayaan baa leeyahay Varane laakiin in badan waxa laga yaabaa in la siixan kariyaan baa leeyahay ciyaartooda Koulibaly wakaayo maanta ciyaaraha kuwa ugu waaweynaayo Clasico waa kulan aad u muhiimsan waan arki doonaa caawida marada laga rida mar waa dhici doontaa ama Barca marada ka dhacaysa caawa ama Real bay maradu ka dhici doontaa oo wixii mar dhaca bariban barnaamijyadeena ku arki doonaayo laakiin waxaan ii sheegaya Premier League maadaama Everton City caawa ciyaarayaan City haday badiso Realka dib u wareegayaan imisa kulan baa u harsan yaani kulamada u harsan City waa sidee kulamada u harsan Liverpool waa sidee intan barnaamij ka bixi markaa waxaan rabaa inaad ku dhaafo inta ciyaar Liverpool u harsan inta ciyaar City u harsan bal adiga kala siyaari doona cidda koobka u dhaw markaa kulamada Liverpool u baaqiga ah ee inta kale xiliyeedka ay ciyaari doonto horyaalku waxay la ciyaareysa Bournemouth waxa ugu xiga Manchester United waxa ugu xiga Watford waxa ugu xiga Everton waxa ugu xiga Burnley waxa ugu xiga Fulham waxa ugu xiga Tottenham waxa ugu xiga Southampton waxa ugu xiga Chelsea alla Chelsea waxay la ciyaarayaan ka war dhamaad horyaalka aba hadda koorn xilligaas ay ku fiyeen Chelsea markay la ciyaaraan Cardiff ay la ciyaarayaan Huddersfield ay la ciyaarayaan Newcastle bay la ciyaarayaan Wolves bay la ciyaarayaan waa kulamada uu harsan kooxda Liverpool aw City ayaa uu harsan kulamadeeda Everton ayaa caawa la ciyaarayaan Chelsea baa ugu xigta West Ham baa ugu xigta Arbelaya sidoo ugu xigta Bournemouth baa ugu xigta Watford baa ugu xigta United baa ugu xigta Balaya isu saaran wali Fulham baa ugu xigta Cardiff baa ugu xigta Crystal Palace baa ugu xigta Tottenham baa ugu xigta Burnley Leicester City iyo waliba Brighton waa ciyaaraha uu harsan labada kooxood waan arki doonaa sanadkan waa mar sanad kale oo Premier League cid qaadaysa aad loogu kala ogeyn waan arki doonaa cid ku guuleysto dhinacyadu ka waa dhinacyada u kala harsan kulamada Liverpool iyo City City waan arki doonaa caawa haday aad kaato haday markala fursada qasaariso Barca iyo Real waa kulanka aan uga wada gambar dhigan doono caawari koobad ciyaarta ku daawan doonta inaan waa ku isla kabin may soo galeysa shahba ka ciri dhafarka ciyaarta nabad galiyo